bii'ada waxaa imaan doonto runtii dhibka ay leedahay ayaan rabaa inaan kala hadle. Bii'adu taatiirka ay leedahay rabaa inaan idiin sheego. Mithaal baan idin tusinaya Soomaaliya ka dhacay wiil yaro Talyaaniga. Wiilka Talyaaniga aabe iyo hooya keliga inma ka qaba, diblomaasina weeye aabihii, waa Muqdisho weeye, waa xaafada Boondheere weeye. Maaha sheeko buga aniga wiilkay yani hortayda uga sheekeeya arrintii. Wiilkii waxaa dhacday markii odagu shaqada ka soo rawaxo, hooyaduna ay ka soo rawaxdo, waa laba qof oo dee family ah ay wiilkan bannaankay u bixiyaan, ciddana ee iyo wiilkaaga u joogaba bis. Wiilkii xagga u aadayaa marka ilmo Soomaaliya oo garangar ku ciyaaraya meesha jidka ah ayuu la ciyaaraa maalin walba, ilaa ilmo kale ma haysteen. ilmo garangarta la ciyaaraa la ciyaaraa la ciyaaraa garangartaa la eryaayo oo kaleeto ilmo ku daa waaye, xoogaa kuwa kaleeto waaweyna ku soo biiray, way la ciyaareen. Canugii intii aabihii iyo hooyadii ay hurdaayeen, cunugii waxay geeyeen dugsi qur-aan ay geeyeen. Ilmahanu raacaya dugsiga qur-aan ay la soo dhiganaya oo la soo dhiganaya, cambuulada la cunayo wax ka soo cunaya markii ilmo laga ducaynayo, waxoo dhan markaas ay dhahen kitaabka ha taabanin, kalla gaalaasi kitaabka ha taabanin. gaalati he qur-aanka taabanaya cunug yarka ah, bis waa iska yar wuu iska aamusay, uma sheegaya waxaas ay ku dhigayeen. hadda ilmuhu ku dhigayeen uma sheegaya aabihii hooyadii ogow, anigana saasoo kale tana loola dhaqmaya ogaada. Maalinkii dambe iyagoo ciyaaraya yay dhaheen hana taabanin, hana taaban haranaatee hana taabanin, haran mataqaaniin ma yaqaaniin feere haran waxaa Soomaaligu yidhaahdaan eyga nijaaso weeye hadduu ku taabto. Marka haranku waa eyga wixii la iska eriyo laga fogeeyo haran la yidhaahdaa, si ay u fahmaan madoona ciyaalkeeda. Waxay ku yidhaahdeen haran baati hana taabanin, suyuri wadta haran muxuu yuhu Talyaaniga ku yidhi doofi haran. Markaasaa la yidhi haran waxa weeye eyga aada la ciyaartaa, marka najaasaa kugu taala najaasadanada hanagu taaban najaasadaada adiguna. canugii ilmahan rabaa inuu la ciyaaro dhagaxday dhigayna la dhigdhigo rabaa, waxaana hana taabanin haranaatee. harankiina waa loo sheego waa eygan taabashadiisa leh la ciyaarayso. guriga inta kusoo noomaalintii wuxuu yihi eyga ku bilaabo ul waa yaabeen odagii aabe waxa la yihi eyga maxaa u dilaysaa, waa fiican yahay, waa farateelahaaga waaye. farateel waaye baraadarka yihi soma waa farateelahaaga maxaa u dilaysaa, wuxuu yihi haran weeye farateela maaha. nonay fratello yiri waa wey turabba haran waayu waa wendigan eyga turabba haran waaye dhaheen turabba waa wey aad buu haran u yahay wasaq u yahay waa yaabeen eygii ama guriga ha laga saaro yiri ama anaga ha layga saaro mag waxay ku qasabtay ninkii inuu eygii markii dambe cid kaleoo Talyaaniga iska siiyo haye wiilkii yarkaa ilma ka qabay wiilkiina wuxuu yihi eyga ama aniga ama eygi iyagoo yaaban meesha looga yimid ma oga, barka waa seexdaan maalin kasta iyagu inay bannaanka niman u joogaan yaryada ku dayihi ma oga. maalinkii dambey yidhaahdeen radiga buuryaqa baa tageedeen uf buuryaqa maxaa la yidhahdaa uu yidhi waxay dhaheen buuryaqa waxaa la yidhahdaa ilmaha la gudin baa la yidhahdaa, adiga waa naga duwanta wasaqaata adiga ilmihii yaa waa ilma yaryare sarwaalka yar inta iska wada furayna tusiyeen in lay gudan yihiin asagana aan gudnayn. waa kaasi alimaarta inaad qashin tahay. waa arrinta hadda aan sheegayo kale to gabdhaha la leeyahay waxay qarinaysaa oo kale soo maarkay sida hadaba waxay qarinaysaa saan ogow arrintaa hadaba waa the same yani procedure weeyaan oo lagula dhaqmayo. wuxuu yidhi waa inaan ka takhalusaa arrintaas iyada ah. wuxuu tegey canugii ilmihii waxay un geeyeen istaalkii martini la dhihi jiray geeyeen ilmihii say canugu u wadeen way waa in laysoo guda anigan waa yaabeen aabihii hooyadii kax bay ku noqdeen canugu waa kaxayeen waa lasoo guday halka canugu ay qabaan Talyaanigu maxay sameeyeen waa imtixaanan yihiin waxaa la yidhi baktiga cunta maalinkii dambe doofaarka cuntaha la yidhi doofaarka cuntaa ahaa oo doofaarka maxaa dhibay doofaarka sida eygoo kaleeto u yahay torobbo najis yahay isagana gurigii uu ku noqday
wax alla wixii gasac u yaalay iyo wax alla wixii la doofar soomaali laguma qaada gasaca lagula yimin meeshiiyaga asagaa ii sheekaynaya gasacyadii oo dhan oo talyaaniga ahaa oo doofaarka ay boorkaga kula yimaadeen oo dhan kulli intuu arushuu qubay wiilkiirkaa khamrigiina intuu qaatay uu dhaladii dhulka la dhacay markaasuu labadaba najis waayo waxay dheheen ilmahan waxa waxbara marka waynan ogaanaa si kasta intay yeelan u sheegi diiday saasoo kaleetaa marka doofaarka looga tufay anug gaasgaalka ahaa aa ilmahanagana doofaarka leeyahay maxaa dhacay waa cunta cun maxaa kaa cun isa god manyeela manyeela yo talyaanig soo maa manyeela waa cuntada ugu fiican weeye cun sandawijkan manyeelada baniini bay baniini banini manyeela markaa cuna la leeyahay ilmaha anaga saasaa loogu daldalaa annagana sandawijka iyo maanta waxay ku jiraanoo kaleti kulligood loogu daldalaa bikaas hadduu yidhaha ma rabo maanta hadduu diido boqolaa ku kacaydo waxaa lagu leeyahay hel naga tag nalama ciyaari kartidi ilaa iyaga superiority ka leeyihin ilmihii yarka ahaa waa fahamta soo maa hooyadu ma oga aabuhuna ma oga marka sida canugaas yarkaa talyaaniga aanay aabihii hooyadii u ogeyn aanan ilmahanaga u ogeyn waxa la cunsiinaya sida loola hadlaya sida loola dhaqmaya aanaan ogeyn okay canugii waa la soo guday doofaarkii waa diiday khamrigii waa jajabiyey maalinkii dambeeto ilmihii markay dugsigii tagaan waxaa la qur-aankaa taabanin maxaa dhahay gaalaa tahaa la yidhi maxaa noqonayaa ee muslim noqaa layno muslim see u noqdaa waaye ee laa ilaha illa allah muxamed rasuulullah dheh canugii laa ilaha illa muxamed rasuulullah yidhi yaani ilmihii macalin ay u noqdeen canugii shiikh bay u noqdeen dugsigaana uu tegayo qur-aanka wari wuxuu yidhi iyadana aabbahay hooyaday ogeyn baan qur-aanka waxaan soo dhigtay ilaa juz camaan soo bartay uu yidhi soo xafid uu yidhi aabbahay hooyadayna xabad kama ogeyn buu yidhi maalinkii dambe waxay uu yidhi hey maqla ma raba waxaan aad karsanaysaan adinka cuntadayda waa ii gaar waay aniga muslimaan ahaa anug yarkaah adoogii hooyadii waa qaraami gaareen waa soo guureen magaalada waxay soo degeen frenza ayay soo degeen aniga meesha ugu sheekeynaya wiilku waa frenza wey markay soo degeen wiilkii waxay islahayeen waa idiin soo noqon doonaa ma soo noqone masaajidkiisu ku xirmay dharkiisii uu qaatay ilmihii soomaalida cidaan ahayn raaci maayo gabdhihii meesha ka shaqaynayay gabar ka mid aho soomaaliya af soomaaliga wuxuu u yaqaanay sidaan annagu ugu hadlaynoo kale habartii aabuuna talyaaniga ah soomaaliga ma yaqaaniin markay iskala weynaayeen markii horeeto orgolyo waxa weeye isagii af soomaaliga wuxuu bartay sidii ilmihii unba hadlayan ugu hadlay wuxuu yidhi gabadhaan soomaalidan guursana gabadha waa isku soo dhaceen bis waa guursadeen habartii adoogu sheeg wuxuu yidhi ogaada aniga waxaan guursaday gabar muslima oo soomaaliya aan guursaday waxa le daairad naga tahay okay buu yidhi beene adinka idiin taallaa buu yidhi waxaad rabtaan igu xukuma laakiin anigu gabadhaana guursanay iyadaa muslima ma rabo ilmahayga inay meel muslimen salka dhigaan ma doonayo ilmahaygana salka dhigaan ma doonayo ogaada taas wiilkii saasuu gabadhii ku guursaday aabbihii hooyada waxay dhahen gabadhan soomaalida ma arki karno markay muddo joogeen oo ilmo u dhasheen ay waxay yihin ilmahaan awoanaan aragno now buu yidhi naagta inaad la hadashaanood raalli ka dhigtaan moogiye ilmaha arki maydaan marka gaalata ilmaha waga gaalaysiinaysa anigaa arkay indhahaygan ku arkay waxaad ogaateen marka canugaa brosijirka la soo marsiiyey meesha uu ku dambeeyey in nala ku dambaysiinaya gabadhii wiilba in sidaas o kale nala ku dambaysiinayo